ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warar kala duwan waxay ka soo baxayaan xafiiskiisa xilligan waxa si weyn jahwareer uga taagan yahay gudaha madaxtooyada Soomaaliya xuquuqu waxay tibaaxayaan in laga shaki qabo inuu jiro isfaham hoose oo dhexmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Madobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse ayaa madaxtooyada waxaa looga sheekeysanayaa in uu dhabar jabin siyaasadeed ku sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba la daalaa dhacayay khilaafka madaxda dowlad goboleedyada oo hareeyay shirkii uu dhawaan ku baaqay ee golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka shirkooda waxa uu ahaa shir si weyn looga warsugayay qaabka uu qabsoomayo iyo sida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayaan, balse marka la fiiriyo qaabka ay uga biyadiideen hoggaanka dowlad goboleedyada dalku waxa uu muujinayaa in si walba dhinacyadu ay u sii kala fogaanayaan, isla markaana marba marka ka dambaysa ay qaadanayaan qorshayaal, go'aanno iyo sidoo kale tallaabooyin u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan hawlaha kala duwan ee horyaala. Xaaladaha iyo arrimaha ay tahay in sida dhabta ah ay u qaataan ayaa ah kuwa ay tahay in Xamse Cabdi Barre xilka looga qaado. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudaha madaxtooyada waxay uga olo-oleynayaan tallaabooyin xilka xayuubin loogu sameynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena meesha looga saarayo wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrimaha kala duwan ee horyaala xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale hawlaha saameynta ku leh ayaa waxa ay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay muhiim in si dhab ah ay dhinacyadu u qaataan una meel marsadaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee wax ku oolka ah. Si arrimahaas looga miro dhaliyana waa in la qaadaa go'aanno iyo sidoo kale tallaabooyin lagu meelmarinayo howlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo uu ku muujinayo dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay uu diidanaa qaabka loo wajahayo golaha wasiirada iyadoo uu si weyn uga biya diidanaa fartaag oo laga dhigay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii fartaag xilkan loo magacaabay, Axmed Madobe waxa uu qaaday tallaabo ismuujin siyaasadeeda, wuxuuna ku amray xildhibaanada isaga ku fikirka ah ee uu Kismaayo ka soo diray in ay soo saaraan warqad ay sheegayaan in gabi ahaanba kalsoonidii ay kala laabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaas waa loo joojin waayey, waxna ma soo kordhin go'aankii iyo warqaddii aan macnaha lahayn ee ka soo baxday 12 xildhibaan. Balse mar kale ayaa si rasmi ah waxa Axmed Madobe uu qaaday tallaabo uu ku diiday in gabi ahaanba uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Arrinta diidmada shirkan waxay ahayd arrin kale oo saameynteeda leh, sidoo kalena waxay ahayd arrin ay si weyn dadku uga baaraandegayaan marba marka ka dambaysa in ay qaadanayaan isla markaana ay meel marsanayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Dowladda federaalka ah mas-uuliyiinteedu waxay si weyn uga caroodeen tallaabada hortaala dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay sii xoojiyaan isla markaana ay ku meelmariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo hawlaha kale ee ay tahay in ay ka fakaraan si ay qorshayaashooda iyo hawlahooda u meel marsadaan. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa garabka madaxweynaha markaas ahaa. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii warqadda ay xildhibaanada Jubaland ku sheegeen in ay kalsoonidii kala laabteen. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu arkayey in uu garabkiisa yahay oo uusan marnaba bannayn doonin, balse hadda xoguhu waxa ay tibaaxayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in mar walba si dhab ah ay uga fakaraan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu meelmarinayo hawlaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubaland.
ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu mar walba qaadanaya talaababa talaabada ay ka muhiimsan tahay isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo horjeesto ka arkay fursad siyaasadeed oo muhiim ah wuxuu leeyahay Xamse waxaan markan garab ka haystaa dowlad goboleedka Jubaland koonfur galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle waxaanan diidanahay qaabka madaxweyne Xasan Sheekh uu wax u maamulayo waxaa sii jirta laba qol oo isku haysta gudaha madaxtooyada markii uu go'aankan la yaab kale qaatay Xamse Cabdi Barre in go'aankan uu ra'iisul wasaare Xamse qaato waxa uu noqday wax lala yaabo isla markaana dad badan ay qaadan waa ku noqday waxaana tani ay keentay in ay dad badan faaqidaan sababta keentay in go'aankan xilligan uu qaato Xamse Cabdi Barre saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee ku sugan gudaha madaxtooyadu waxay u kala jabeen laba qolo qolo waxa ay leedahay waa in Xamse si degdeg ah xilka qaadis loogu sameeyaa waxaa si ka awood badan qolada sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh markan uu la kulmayo kareysi siyaasadeed iyo culaysyo xaddaafa isla markaana ay muhiim tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu sii xoojiyaan dhammaanba qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee wax ku oolka ah marka laga hadlayo qorshayaasha iyo howlaha wax ku oolka ah ee horyaala dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh waxay noqon doonaan kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan una qorsheeyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo howlaha gaarka ah ee ay tahay inay ka fakaraan xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaala dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah ama saameynta ay ku leeyihiin dowlad waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ayaa muujinaya in arrintan culays siyaasadeed ay saarayaan sababtoo ah dowlad goboleedyadii oo madaxweyne Xasan Sheekh si weyn uga soo horjeeda siyaasadiisana diidan haddii xilligan ay dhinacyadu qaataan in ra'iisul wasaarihiina ay ridaan waxay noqon doontaa mid beesha caalamku ay ka yaabto culaysna ku saarto ra'iisul wasaare waa madaxweyne Xasan Sheekh waxaa madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ku qasban yahay in uu haysto siina haysto ra'iisul wasaarihiisa isla markaana uusan gebi ahaanba meesha ka saarin taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaadanayaan wax walba oo saameyn ku leh iyo sidoo kale tallaabo kasta oo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan una qorsheeyaan dhammaanba tallaabooyinkooda xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay muujinayaan in hadda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh ay laba sano oo fashil ah ahayd isla markaana ay muhiimaddu tahay labada sano ee soo socota iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayo ama miiska soo saaray waxaana dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan isla markaana meel marsanayaan tallaabooyin go'aano iyo sidoo kale qorshayaal wax ku ool ah oo ay tahay inay ka fakaraan warqabta TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo xaaladda ka taagan gudaha madaxtooyada.